kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan ummadda soomaaliyeeday. Fariintan kooban ayaa waxaan jecelahay inaan halkan ku duwo lana wadaago walaalaha soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga. Fariintu waxay ku socotaa: doqon ismooday inay xor tahay laakiin garaadka laga gumaysto. Doqontaas ayaa siyaabo fara badan mar walba aad u aragtaan ama u maqashaan, ayagoo ka sheekeynaya ree hebel waa xun yihiin, ree hebel waa fiican yihiin, annagu waxaan nahay lafta geela badha, annagu waxaan nahay laf weyn, iyo waxyaalaha la midka ah. Dadkaas oo dhan waxaa haysata xanuuno, waxay qabaan xanuuno dhowr ah oon jeclayna halkan idinkugu soo gudbiyo. Xanuun la yidhaahda kalsooni darro iyo cuqdad ayaa laga qaadaa qabyaaladda, iyo weliba colaad u arta. 28 sano oo dalkeenna hooyo uu burbursanaa ayaa waxaa nahareeyey qoysas dhowr ah oo iyagu doonaya inay dad iyo dalba iyaga u taliyaan. Qoysaskaas oo si fiican u taqaanaan kuna caanbaxay fashilaad, ceeb, hagardaamo iyo shisheeye u shaqee in yaroo ka mid a oo madax sheegata weeyaan. Qoysasku yay kala yihiin, qabiilkiina ayaa ka mid a, kan aniga laygu sheega ayaa ka mid ah. Waa ilmo faato huruuse, ree sar ayaama cune, iyo ilmo tuur yara bidaaya. Kalsooni darro ayaa idin haysa. Ummadda soomaaliyeed ee dhallinyarada u badanna dabad iyo gudo waxay ku tashteen go'aanna ku gaareen, qalbigoodana ka guuxaya ayatiinkooda inay gacanta ku dhigaan, maandeeqna ay mar labaad cagaheeda ku istaagto. Madaxdii shalay dalka ka talinaysa maanta kama taliso, kuwa maanta joogana berita kama talinayaan ayatiinka dambe iyo mustaqbalkana waxaa iskale dhallinyarada soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, ka tashada cadaawaha oo isku tiirsanaada, noqo muwaadin maskaxda aan laga gumaysanin isagoo xor ismooday, ama doqon maskaxda laga gumaysto oo xor ismooday. Ree hebel 24 saaca ka sheekaynin, horumarka dadkaaga iyo dalkaaga ka sheekay, haddaadan waxba ku taraynina carabkaaga yaan loo adeegsanin, iyo maskaxdaada in dalkaaga lagu burburiyo. Qabiil qaran ma noqdo. Waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Fadlan faafi fariintan. Waa mahadsanta.